maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta ku wareejiyay ciidamada xasilinta booliska degmada Gaalkacyo saldhig ciidan booliis oo dhawaan laga hirgeliyay magaalada Gaalkacyo ee gaari loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidankaasi madasha wareejinta saldhiga iyo gaariga ay goobjoog ka ahaayeen taliya ku xigeenka qaybta guud ee ciidanka booliska federaalka Galmudug gaashaan la sare Maxamed Nuur Cali iyo masuuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Galmudug xirsi Yuusuf Barre oo ka warbixiyay dadaalka loo galay hirgelinta xarunta booliska iyo gaariga loogu talagalay in loogu adeego isagoona ku wareejiyay saraakiisha ciidanka booliska waxaan halkan ku wareejinayaa maanta oo aan rabaa inaan booliska ku wareejiyo baabuurkan iyo saldhiggan aad arkaysaan oo dhammaystiran agabkiisii iyo qalabkiisii ay u dhammaystiran yihiin runtii waa saldhiggii labaad oo afar sano aan joogay aan meesha ka dhiso saldhigga shabeel dhinaca shuu ka dhisan yahay waa operationa hadda uu shaqeynayaa kanna hadduu shaqo galayaa haddii ilaahay idmo saldhiggan magaciisa waxaa la yidhaahaa saldhigga galbeed taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska galmudug gaashaan la sare maxamed nuur cali ayaa isna uga mahad celiyay maamulka degmada gaalkacyo garbi istaaga ciidanka xasilinta booliiska gobolka mudug isagoo sidoo kale la sheegay in xarunta iyo gaariga maanta lagu wareejiyay ciidankaasi ay wax weyn ku soo kordhinayaan arrimaha sugidda amniga iyo adeegidda bulshada inaan ka soo qayb galno wareejinta aad aragtaan saldhigga booliiska iyo gaarigan aad gadaashan yaalla oo in muddo ay socotay sidii lagu keeni lahaa oo muddo badan iyo waqti badan uu ku lumiyey maayirka degmadu waxaan leenahay horta marka u horeysa maada ay kaa gaarto maahan markii koowaad oo markii labaad oo saldhig booliis oo weliba mid uu asagu shaksiyan tabarucaad u dhisay oo maskax iyo maalba geliyay uu booliiska ku wareejiyo kanna waqti dheer ayuu geliyey iyo gaarigaan aad arkaysaan waa mahadsan yahay maayirku laakiin intaa in ka badan ayaan uga fadhinaa inuu degmada kusoo kordhiyo saldhiggan ayaa isagu noqonaya kii labaad ee maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu ku wareejiyo ciidanka xasilinta booliiska gobolka mudug oo ah ciidan ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo